أيا عصب الدولدة وسيدك مدى لاسعانود سعيد عبدي محمود أيا ما أنت سوين لو جسر دويي مقالد لاسعانود يا حرونتو قبل كسول سدوين تحق أيا عصب أيا وحكا قيب قاتي بلشادة قيبه ذكر الدوين مقالد لاسعانود وحنا سوين لو جسر وريتشي ودوين كووين مقالد لاسعانود حق أيا عصب كسر دويي ماير كهوري دك مدى لاسعانود عثمان سلبان شامع يقار كمي دحي لبان ندى قولها ديقان كدك مدى لاسعانود وسوين وقعي قاتي سدوين تحق أيا عصب waxaan xilliban nadu u mahad celiyeen dadweynihiisa dadweyn u soo dhaweeyay xogaya cusub waxaan soo dhaweeynaa ciidda hore ee xargiga ageeda xogaya cusub loo soo magacaabay dawladda hoose saciid abdi maxamuud halay xogay ku soo dhawoow markii hore degmadaadii lagu soo magacaabay waxaan aad ugu faraxsanahay saciid inuu wax badan ka bedeli doono dawladda hoose soo aqoonteeda leh يجان هنا ديار جروبي ينو حكا قبته سعيد بانتا عبدو نكلي هاي دي دولان هوسة حقية هيد إنه ودني بحطكو على درسة درسة سرو كاري بانتا ينو حقية لا سعود حكو قبته وقتلك جس كان نوع عيسى قال ما صار نقطة لا سعود كم صار نقطة مركا عاد بنو جم هالعين لا كل سنة وقاتي وانك وقاتي تحصلوا بحب موتشين عيسى كل سنة ده ينو دجان كيسو حكو قبته xogayo ugu shaqeeyo xogayo waa taqaan hawshiisa anagu wixii aanu khibrad u lahayn iyo wixii tala ahaa iyo wixii soo sila diyaar baa kulay xogayo taariikhda 18 bisha kowaad 2017 waxaanu degmada laascaanad ku soo dhaweynay xogayaha cusub saciid cabdishalaah haddii aanu nahay golaha deegaanka aad baanu soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa wada shaqeyn intkii hore intaan wada shaqeynayn ka badan aan la shaqeyno inaanu halkaa ka sii wado horumarkii degmada iyo waxqabadka raxiim abiin nastaciin maanta waa maalin weyn waxaan soo dhaweynaa xogayaha cusub ee degmada laascaanood saciid cabdi shalo runtii maantay laascaanood waxay heshay xogayo runtii deegaanka ah waxaana runtii ay samayn doontaa taasi isbeddel weyn soo dhaweynaynaa degmada laascaanood kusoo dhaweynaynaa xogayaha dowladda hoose ee degmada laascaanood mudane saciid xaaji cabdi xogayaha cusub waa nin karti leh aqoona leh siyaasi caanana ah aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana nin u yimi inuu dalkiiyo dadka ku taro ee aanu ka shaqaysano xogayaha cusub ayaa dhankiisa ka mahad celiyey qaabka loogu soo dhaweeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool golaha deegaanka soo dhaweynta soo qaybishay yaraada maanta aanu soo dhaweynba nintii kurigiisii u yimi waxa weeyaan inta aad ka hadasheen buu hadal ku dhan yahay waxaa keliya de midnimo iyo wada jir inaynu dadka guud uga shaqayno baa inoo ballana cabuud aadan askar maxamuud guray somali news tv magaalada laascaanood